السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maanta waxaan idin hayaa hooyo xanuunsanaysa oo dhimirka ka xanuunsanaysa oo caruurtiina laga qaatay runtii iyaduna dhibaato haysato kulli cunugii la qaadayna dhibaato haysato. waxaan jeclahay inaan isigu lafteeda aan helo aabihii cunuga dhalay. aniga waan isku dayaay maadaama dadku ay aamineen yani wax walbo inaan sheegin oo dibadda aan soo dhigin, haddana dhanka kale tan haddaan doonayo inaan wax caawiyo oo magaratay ilmaha badbaadiyo xogaa waan ku qasbanahay in yaro maaragtay inaan idin sheego. runtii waana la wadaagay hooyadaas ay raalli bay ka noqotay inaan barnaamij sidaas oo kale aan ka sameeyo. marka insha Allah halkaas aan ka bilaabaynaa. mar kale waa idin salaamaya, waa anigii oo Yaasiin Cabdullaahi, waxaan idin kala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden. dhibaatooyinkan haysta wadankan naga haysta aad bay u fara badan yihiin, way dhinacyo badan yihiin. haddana saas oo tahay maaha kuwaan hadda hore u sii gelayo, laakiin intii badnaa hadda 24 sano muddo ku dhow waxaan aad uga shaqeynayay arrimaha qoysaska iyo magaranaysa iyo caruurta iyo waxaas. runtii dhibaatooyinkan ma yani marmar bay dhigiin idinku ku soo dhacaan, laakiin anigu daily bay tahay. maalin walba waxaan la hadlaa dad Soomaaliyeed, dad yani hore aan warkooda u hayay oo iyagu wali talooyinkii tusaalooyinkii ku jira, iyo kuwa cusub oo kiisas cusub ah oo isoo gala. marka kiisaska cusub oo isoo galay mid kamid ah ayaa wuxuu kamid yahay hooyo Soomaaliyeed oo waliba dhalinyaro ah oo dhimirka ma garanaysa laga soo galay. ilaahay ha caafiyo, idinkuna duceeyo, waa bil Ramadaan. cunugii marka iyadu cunug yar bay haysataa, waxbaa la hadlaya Swedish waxa lagu yiraahdaa hallucinationer. waxbaa la hadlaya, dad baa la hadlaya, dadka la hadlaya ma arkayso. waxa la hadlayna waxay leeyihiin waxyaabo badan bay leeyihiin, laakiin waxa ugu darnayd macnaha cunuga dil inay yiraahdeen oo ay ma aragtay dhowr mar ku sigatay, markii dambe way seen kari weyday. xogaa wali maskaxdeedii ma aragtay baa ka xoog badisay wixii la hadlayay. kulay lambarkan emergency-ga 112 ayay wacatay. waa laga soo gaaray ambulance baa u timid, iyaguna waxay ku tirade waa laga duubay cajalada automatic way duubmaysaa markaad meesha wacdid. waxay tiri cunuga waa dilayaa 5 daqiiqo gudaheeda daadan ku imaanin. marka ambulance baa lagu si degdeg ah ugu timid. ambulance bay la dagaalantay, police baa yimid, police kii xataa la dagaalantay. adigu dhibka yar kadib waa la kaxeeyay isbitaalka la geeyay. iminka daawo u socota hadeertaan wali codadkii way maqlaysaa oo magaranaysaa hallucination-kii wuu jiraa, laakiin daawooyin bay qaadataa. hadda gurigeedii bay iska soo noqotay. sidoo kale cunugii yaraa waa la qaaday, waa la kaxeeyay, ceerta loo dhiibay, iyaguna dad kale u sii dhiibeen. dhibaatada meesha jirta waxay tahay cunugaasi waa cunug yar, daadiisu adigu sanad ama ka yar ama xogaa ka weyn inuu yahay. marka cunugiina reer kale ta loo geeyay. marka iyadu waxay leedahay waxaan doonayaa ilmahaygii walaalo iga caawi, ilmahaygiina soo celiyo. anigu marka meeshaas dhankaas waxaa iiga jirta dilemma waxyaabaha la yiraahdo macnaha iyadana ma jecel dadkina dadbeen aan ku wareejiyo. waxaan ku yiraaday wali hallucination-kii baa ku haya, wali wixii baad maqlaysaa oo awalba ku lahaa cunugaagi dil. marka macquul ma ah macnaha cunugii in gurigaas lagu soo celiyo. cidiga yeelaysana mar haddaan si kasta ugu doodo ama ugu la hadlo ama aan meel kale ku tilmaamo. laakiin alternative kale ayaa heli karnaa macnaha cunugan inuu helo reer Soomaaliyeed oo dhaqankiisii iyo afkiisii iyo diintiisii intaba ma garanaysaa u badbaadin kara, amaba aabihii isaga dhalayba ma garatay in isaga laftiisa la helo. kulay gabadhaasi wadanka Sweden bay meel ka degan tahay, aabuhuna sidoo kale meel kale oo isla wadanka Sweden buu degan yahay. cajalada waxaan jeclaan lahaa aabahaasi kulay hadduu tilmaamaha hadda aan sheegay ama qof ehelkiina hadduu gartay ama aabahaas laftiisa hadduu gartay
inuu bal nala soo xiriiro si aan ama ila soo xiriiro si aan talo iyo tusaale u siiyo kulay shaqada inta badan adiga ayaa qabanaya adiga ayaa ilmihii dhalay oo aabbo ah oo anigu cid wax iga dhageysanaysa male laakiin adigii baan ku xoojin lahaa si aad u awoodid inaad maaragtay meeshii tagtid oo aad maaragtay cadkaaga soo goosatid cunugaasi hadduu meesha ku sii raago حتى والدنimada xitaa waa leedin kala wareegaya macna vornatka ama waalidnimada xitaa waa leedin kala wareegaya 3 sano gudahood hadii reerka ay haya cunugaasayta ay dalbadaan waa la siinaya oo taladii cunugaasayta xitaa waxba kuma yeelanaysan waa dhasheen laakiin taladiisa waxba kuma leedin iyaga mas'uul ka noqonay maalintii rabaan xitaa waxay leeyihiin soo sanaan maalintii kale tan waxay ku leeyihiin haba noo iman kuma waa arki karno waxa ka qabatidna malaha marka waan jeclaan lahaa macnaha aabaha sitina helo hooyada sitina ilaahay caafiyo idinku kule daaweyn bay qaadataa waa maalin bil ramadaan weeye marka idinkuna u soo duceeyay insha Allah in ilaahay caafiyo waxyaabo badan waxaa jirta hadaan sameyn lahayn maartay Soomaali ahaan hadaan sameyn lahayn aan waxyaabahan uga badbaadi lahayn waxyaabaha siita waxaa kamid ah macnaha hadii aynu $50 intaan iska $50 intaan iska qaadno waa $5 weeye inaan inta iska qaadno macnaha bil walba intaan bixino xafiis baynu samaysan karnaa shaqaale annaga aan leenahay inay joogaan waliba abukaatiyaal annaga aan leenahay waxba naga rabin dib lacagtaas la siinayo bil walba joogtada ah baanu helnayn oo inoo doodaya dad baan waxaan u dirsan lahayn magaalooyinka dhibaatooyinka ka jiraan hooyooyinka tabaalaysan oo dhibaataysan laftooda haday iyagu laftooda member ka noqdaan oo anta aanay dhibaatada ku qaban xitaa hadda inta member ka noqotay la dad kala la caawinayay dadkaas aad ku saacido adigu haday dhibaato ilaahay kuma keenay laakiin haday adigu dhibaato kugu dhacdan oo lagu saacidi lahaa adduunku waa community waad aragtay Europe oo dhan baa isu tagtay oo European Union bay samaysatay Africa oo dhan baa isu tagtay African Union bay samaysteen yani far kaliya fool ma dhaqdo kaliya wax ma sameyn kartid reerahaaga wax ma sameyn karaan qabiilkaaga wax ma sameyn karo qoomiyad dhan oo isu tagtay baa xataa marmarka qaarkood waxba sameeysan karin oo adduunkiiba dawlado fara badan isugu tagayaan ma garanaysaa marka anaguna taasoo kale ayaana looga baahan yahay macnaha inaynu sameeyno oo isgarab galno oo aynu maaragtay waajibaadka iyagu bini'aadanimo kii Soomaalinimo intaba aan gudan waxaan jeclaan lahaa ala kulli xaal aabaha saytay qofkii haduu isaga isgartay hadii idinku aad garanaysaan insha Allah inaad nala soo xiriirisaan intaas baan ku joojinaya insha Allah waa aniga iyo Yaasiin Cabdullaahi waxaan kala soo hadlayaa magaalada Göteborg ee dalka Sweden inta aynu barnaamij sidan oo kale aan ku kulmi doono waxaan kaga tagayaa warsan iyo weersan